أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، موضوعنا ما توحي أهمية الدعوة إلى الله. إن الله حقي صدتك الله ويره مهمة دوين آي الله يكال انت وجرته دين إسلام كهرومرين تيدا قفك بن آدم كاهي مرنا نفتي سوها قاد جينيا مرنا وحو إسو تاقا يادتك كلا إنو وحقار سيئو أو هقاد جيو marka kuma nabad galayna kaliya inaynu deen nafteenu hagaajino laakiin waxay nasaaran xil ah in umadana la islaaxiyo oo la hagaajiyo naftaada oo horeynaysa inta ka agdhow iyo umado dhanba wa amaro ay sideen anbiyaadu wax ilaahay loogu dhawaadana waxyaabaha ugu wanaagsan way ad-da'watu ila Allah waa ilaahay xaqii soo dadka loogu yeedho waayo yeedhmooyinku way iska badayn dad fara badan baa yeedho oo qolaba meel bay cid ugu yeedhaa laakiin tan aynu ka hadlaynaa waxa weeye baaqaagu inuu ku jahaysnaado ilaahay xaqiisa iyo diinta ilaahay allana wuu ammaanay qofka camalkan qabanaya markaasaa ilaahay wuxuu yidhi waman axsanu qawlan miman dacaa ila allah wa camila saalixan wa qaala innanii min almuslimiin yaa ka hadal wanaagsan qofka ilaahay dadka xaggiisa ugu yeedha camal wanaagsan sameeye weliba islaamkiisa ku faanay yidhi aniguna muslimiinta ka mid ah qofka cidina kama hadal wanaagsana cidina kama mowqif fiicna buu ilaahay yidhi subxaanahu watacaala markaa isku day inaanad ka qadin dadka ilaahay waa maalay cidina kama mowqif wanaagsana oo kama hadal wanaagsana oo kama abtirsiima wanaagsana qofka shaqadii rususha haya marka qof walibana dee kaalin buu leeyahay madaxdu kaalin bay leeyihiin dumarku kaalin bay leeyihiin raggu kaalin buu leeyahay culimadu xataa dhallinyaradu kaalin bay leeyihiin oo waxaa la yidhaahdaa dadka dhallinyaradu waxay isu afkartaan si gaar ah luqad gaara isku afkartaan bay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay wada sheekaysan karaan dhowr saacadood waalidkiina aanu la sheekaysan karin xoogaa yaroo kooban maxay ku wada hadlayaan waanay yu'athiru bacduhum bacdan salban wa ijaaban qaarkoodna qaarka kale daayarta wayse saameeyaan dhib iyo dheef labadaba markaa kolka aad doonayso bulshada in la saameeyo madaxda cid baa loo dirayaa dumarka cid bay gaaray leeyihin dhallinyaraduna cid gaaray leeyihin cid gaarahoo luqadooda taqaanay leeyihiinoo adigu isagoonu kuuba soo joogsanayn isaga ay isfahmayaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu xusay qofku hadduu kaalintan dacwadda isu taago inuu yahay dad oo dhanba kaugu laandheeraysanba laandheeraha adigu waxaad ka eegtaa un inay qoladiinnu tiro badato ama dalka aad ku nooshay poblationkiisu uu badan yahay laandheeruhu waxa weeye qofka dacwaddiisu ay badanta markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu muslim ku sugnaa wuxuu yidhi من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا قفك تذكى هنوك ويا رب النبي ما هو وحكى لا قفك هنوك ويا رب وحا أولي يا عيد الله عيد الصورة عدا انت أجر هلان إلا بسن الله هداد بغل كنا قفوا يا رب هداد ملايين ويا رب دعوة دادو كلبا انت قفا أي إسلامي سا أما إصلاحي سوه ajriga ay helaan in leeg badlaan sidoo kale waxa barbar yaalla uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka dadka hallowga ugu yeedha isaguna dadkaa u hallaabiya intay dembi helaan in leeg mustalay qofna laga nuqsaamin maayo kaa horena laga nuqsaamin maayo kan dambena laga nuqsaamin maayo marka waxa aad kolba adeegsanayso hadduu yahay wax xagga khayrka u ballaadhan khayrkaagu badan yahay
wax sharka u ballaaran sharkaagu waa badan yahay. Xataa haddaad adduunyada ka tagto, dadkii aad ambiseed karkaarka weydaariseed ilaahay ka duwday, sidii unbay balaayadoodii kugu socotaa intay nool yihiin wax wadaan. Ifsaadkiina abaalmarintiisaad leedahay, islaaxiina abaalmarintiisa. rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa waynaan garanaynini oo innagaan dhagaysanaynini, duunyadaynu doonayna waxay inooga fiican dadaynu doonno. inaynu duunyo ururinno waxaaba kaaga wanaagsan buu nebigu leeyahay, dad miyir qaba inaad ururiso. cali buu ku halqabsaday, laakiin muslimka oo dhan uu la hadlaya rasuulku. markaa wuxuu ihi an yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam, geel cascascascas inaad hesho waxaa kaaga fiican inaad qof qura ilaahay sababtaada ku hanuuniya. boqol geela inaad soo xasiliso shaqo tagto, boqol kun oo dollar inaad soo xasiliso, lacago ka badan iyo dahabba, waxaa kaaga fiican qof qura inuu ilaahay sababtaada ku hanuuniya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. dee hanuunkii qofkadaad soo hanuunisa waxaad ku helaysaa ajri janno kuu gooya. marka janno iyo adduunyana laba isbarbar dhaca maaha. kolla dayn mayna inaynu duunyada doonnee, laakiin waxa muhiima hunda inaynu ku darno dadka wanaagjintiisana in la baadi doono. man dalla calaa khayrin falahu milu ajri faacili, waa xadiid kale saxiix. qofka qof khayr tusiya, kaa khayrka sameeyey leeg busna leeyay buu lahay ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. waxaa markaa habboon kolka aad dee dadka isu taagaysa inaad hagaajiso, gaalkooda, islaamkooda, faasiqooda, qof walba inaad hagaajiso. markaa isu taagaysana qofka waa in aragtidiisu dheer tahay, aafaaqdiisu waasac tahay, hankiisu weyn yahay, istaraatiijiyadiisu dheer tahay, oo in yaroo kooban aragtidiisu aanay ahayn. marka waxaynu ka shidaal qaadanaynaa dacwaddii ambiyada iyo awliyada ilaahay iyo saalixiinta ayaynu ka dhibbiil qaadanaynaa markaynu wanaagga baahinayno, aynu dadka gaadhsiinayno. nebi nuux baa ilaahay uu ka warramay, markaasaa wuxuu yihi walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa khamsiina caama. nebi nuux qoladiisii baan u dirayo, dacwad buu ku waday 950 sannadood. ilaa 50 caama, kun konton la bal ka war, waa imisa qarni? 9 qarni iyo badh ayuu soo lignaa, oonu quusanin, oonu ciirin, la soo kicin. nebi yuusuf calayhi salaam xabsi buu galo, dee waad garanaysaa qofka maxbuuska ahay sidaanu xorriyadu lahayn. sajaaniinta iyo dadkan maxaabiista ee ay jeeshunaa way dhib badan yihiin oo qofka hadalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ilaaliyaan, haddana wuu wadayuun, way ka joojin waayeen, kuwii haleba dhagta u saaraya. nimankii cadilnaaya lahaa manaamka noo awil, horta casharkaygan qaata buu manaamka waan idiin cabiri doonaaye, casharka dacwadda qaata. innaga waxaa laga yaabaa qof dacwad ku jira haddii la xidho inuu dhaha khalaas, yaad waxu sheegtaa abadde, dabeetana u barkimada dheeraysto. intan unbay tahay un intan unbaa ka xaasilahe, intan un in lagu dhibqiyo daroobiska khayrka ayay markaana noqonaysa. ille qofkii hadaf buu lahaa. يا صاحبي السجن أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار أم الله الواحد الواحد القهار ورني من كان حبسك أن كوة تشرنو دعوة دي قد نقيستو ما إله كليه أود بضن أو أن عدي بوهي لنا إنباء وناكسن مساء إلهي الفرار له أو نوع نوع إذن كان دين دي بيطاد بالله ولا بركة إلهي وحولي هاي كليه عابده. nabiyuna maxamed calayhi salaatu wasalaam isagana dee sidii uu u baaqayay ayaa la bukaasay oo bud baa lala dhacay oo dakharaa lagu jiiday oo dhiigaa dareeray. cid iyo cirsi isagoola maalintii daa'if wuxuu ka tegay maka, wuxuu isiri bal kuwan inay dhaamaan reer daa'if bariga maka. meeshii markuu tegay waxay ku intay mu'aamaradu sameeyeen bay dhahaan waanu kaa ajiibaynaa, wanaagna waad sheegtay, soo fadhiiso. ciyaalkii iyo dadkii waa la iyo wixii bay soo ururiyeen, maxamed shiida bay yidhaahdeen, waa la shiiday rasuulkii sala allahu calayhi wasalam. markaasuu firdhaday, caguu wax ka day, waa ka cararay, muxuu sameeyaa, waa ummaddan oon kuu turaynini, cid u hiilisana ma haya nebigu calayhi salaatu wasalaam. markaa caaisha waraysi bay maalin shir jaraa'id bay u qabato, waraysi bay la yeeshay xaaskiisii caaisha nebiga, waraysi bay la yeelay. markaasaa waxay tidhi, maalintee kugu darnayd reer quraysh, maalinka kugu darnaa bal ii sheeg, maalinkii daa'ifna miyaad ku dartay? waa maalinka meelaan u socdaba aan garan waayey.
محقق كيمي با محقق كلا جهاون بعرف كساري نم بير بير ولا أيها كره يا بي يا كي يدك شيء ذي النبي عليه الصلاة والسلام يدو حالة دا وكل سجن ياي أيها إلهي تاجر وين صادري أم لقي أجاسمها بورها الله صادري أو إلهي الوحد كأمر قادنا النبي محمد وحي وكو أمرها دي ليس داد كان ديبا هدو كورا دا بوراها كو دقيق لابا دا بورا ديش كور نرباح نالي مريم بها اللواي ملقي با سلامو كاني ملقاسو سلامي وحانا هاي ملك الجبال ملكور ما ديقا هدين لقوران الهواء ملك ما بروتا ينقى قوضا الله عروفين تن يم يمتيق قدادو انتهارت إنجاء مصيبة ضلنا إنجاء مصيبة مركب على ظهر كامرايس لكن النبي يقول عليه الصلاة والسلام ده أرك واحد نير هنك يساوي ناي ده ومتى واحد وكذونا يساوي ناي إسكت ده أبو روح رتشين يا كون قال هذا تجوج قدينه لهاي كصوص صارت ذي لهاي كل جيع عبده إسكت تساو ضرا نبك النفتي صمدرنا النبي عليه الصلاة والسلام سدي بعنا إنه قطط كي مركي تبلا أي ده واحد نقدن تطق أيقة والنبي وحصي سداسو كالو اها marka hoos u soo degta Abu Bakar Siddiq radiyallahu an iyada arintuba adag tahayba nabigina geeriyooday alayhi salatu wasalam dadkana ki ugu ba dhawaay Umar ibn Khattab baba taw khayba armala nabigiba ma dhimanba arma nabigiba im ka dhintay wu dhintay ha oranina oo qaar koodna isku ba daateen qaar kale islaamki ka noqdeen ayuu isu taagay isagu awoodi ilahay u siiyayna wu muujiyay ummadina wu ururiyay imaam kaliyana wu sameeyay جهاد كين هالكي بكسي عن بقاعه، كوي إسلام كديدر ردوبينا، يجنا وير بكو إيجي، مركزه أمضي إسكو هجات، هتو مالن تا إسكا فريسن لا ورنا لا ينجده، حبك ما قبنا كرنا، موقف العاجز، قف عاجز سمي شيء هتو يستاجلها، ده والله خلا نقاطية، عجبا إسكو ما صار نقطام، سدا سواها عمر بن الخطاب، إسكا النفط هاي سوري قدرير يو عراش الدلولي، أني كي قال كها، مركي عمر شهيد ده واكي. ka galiye mindida calosh iyadoo de bariyana horumarkan caafimaadkii de toliinka dhaqsaa iyo waxaan ma jirine yaa waqf iyo ital iyadoo midhicir ku dhinac yaalo oo si dhimanayo ayaan in dhalinyaraba u yimido de umada wanaag uu qabtay de aakhiraad kale ku socotaa de iska samir oo saas oo kale yani kaas waa tacsiye ama waa tasliye laakiin markuu si dhaqaaqay uu hoosta sida uga si eegay isagoo il daran Umar barbalni ka dhalinyarada soo celiib markii uu soo noqday baa wuxuu guntigaaga kor u qaad guntiga dhulka jiidaysaa ee kor u qaad inuu kor saaxiibkaaga kula shaahin ee kula socda ee hayruufaya sidii dumarku hayruufaya hadaafaya marka qamiisku jiidaya macawistu jiidaya surwaalkii sida hoosta ka madhay sidoo dhulka u jiiday bal dhalinyarada qofkii waa musalliya uu tukanay laakiin markuu halkan ka baxo surwaalkii hoosta dhan buu ka madhay hata kama fikiraya qofku warsuulal kan horsta ma kan jaasiisay talo ila waad inga dhoobadun jiiraye marka Umar naftu way haysa way ka sii baxaysa hadana nin buu leeyay marada kor u qaad marada maradaada kor u qaad ana waas wax laga yaab waxyaabo dadku fudaysadaan inay laakiin de warri weyn oo intaas u hadiis diideen aan wuxuuna inuga jeedna sida maragtay tusaalaha dadka inuu tusaale ka dhiganayno sa anbiyaadi ilaahi iyo awliyaadi ilaahi marka asaliib bay leeyahay daacwada ee quraanka wuxuu ina baraya dadka min marka la eego qofka madcuwiga ah loo yeeray in xikmad lagu la dhaqmayo jawigiisa la eegay marka saa ilaahay wuxuu uduu ila sabiil rabbika bil hikmati wal maw'idati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan qof ila u yeer bay ilaahay dadka xaqiis jidka ilaahay dadka ugu yeer xikmad ugu yeer waana wanaagsan ugu waana fiican al maw'idati al hasana dood wanaagsan intaas uu israaci waa xikmad waana wanaagsan dood wanaagsan marka culimadu waxay leeyeen marxaladaha dadka kala duwano mid waxa laga yaaba qof mustaslima inuu yahay khayrka uu sheegidiisu u baahan taa waxaba ku filan ba yeedmada xikmadaysan qof kalena waxa laga yaaba inuu yara warwareegayo waalada in lagu celceliyo aan de laga qoosanin al maw'idatu al hasana qalbigiisa sidii loo qaban lahaa qof kalena waxaba laga yaaba inuu xisgara taawinayo dadba ula soo ligan yahayda waxay ganiba waa wanaagsan waxaan aad wadaa ma hagaagsana sida ina tiraada ma hayn dadba la soo taagan yahay marka iyagana wajadilhum billati hi ahsan qofkaana si wanaagsan ula dood guulahay dadda wanaagsanina waa mid aad ugu muujinaysaa inaad isaga wanaagiisa doonayso
ومتطلبات الدعوة دعوة وحيابها أي أباهن تهيوي أن دعوة كل يوحى أباهن تها وقت داري لقوقات أنا وقت جاقو أتسينا سيرانين نبي أنبياء كم إذا بإلهي وتلمام يا وقت جاقو كقاتي دعوة كورمية قال ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا تلك يوحى إلهي وتلك يوحى نو ياري هذيني مالين با وأفرى الله بعدين كيس عذاب بس كدر مية وقت فلم يزيدهم دعاء إلا فرارا ولبنا ما يسويك سنين وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم لقاها نفره قليا واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا مركي هراء هبيني مال بانو يريبون حدنا جهارا بانو يري سكرة حدنا وان أصير يستي مركا كل كواحد يجي وقت يجي هبك وقت يجي يودن بسي هبك استوى حلا وش يجي لنا وان وش يجي كلي كلينا وان وش يجي وده شرنا وان وش يجي باق وين وان فيدي مركا واحد كم وقناين وكفى إيدينا ده أنت راوي حلا قلوا فنا يا سقال بقول يا كنت سقال بقول يا كنت كي سنادات واحد كله فنا يسهبيني مالن ده ليس قاعد يهبيني مالن يا حالد والبا معني هذا واحد كصوب حيم وقت جي سبب دين وقاطون دعوة بركاده حتى شقتك تو هذا إسلام تادي عيال كاجي مهرد تادي وحاج دنا هاجا مدوة ضه فالوقت كوان ودعوة دناسي وقت كوان أيوم بعدت كإله هنا وحجار سيسو وذو أنا جوش شكت عصين ضاد دعوة كل واحد لا ده هي مال الله قبل أبو الرسول صلى الله عليه وسلم دعاء مركو قبل هذا ودرا يوح ورنت شيء شيء بس شيء وكمهم سيء أو شيء معاد بودرا يوح ولا قل أهله كتاب هذا ودري أيه ده تجد ضنط مع كودرا يا قل كتاب له ويهودي يمني حاجة دكانة أما أنا راهن كريستن كي يمن دكانة قليه أهل كتاب كهل قاد دكانة وأهل كتاب مركو هذا توحيد كوجي الحطي كاي إلى أنه واحد وشيء كتاب صلاة دي سكده حطي كاي إلى أنه الظلمين مركا التوحيد كي هي الصلاة دي هي السكدي وأرينك حساب تله مركا ضد كدعوة اللي جارسينا هي أمضى الله الله يوين اللي يجا أمضى سال إيجا يا مركا أصوشي دين تهداني جرني أصوش الدين تا لوش إيجا هدي أصوشي أي جرنا يا أريمها كلام كم مشكلة دي سهيم بلوش إيجا دونا هي قلادات كود لكن دعوة الرسول صلى الله عليه وسلم dadka laga sii bilaabayna waxa kamida de kuwa kugu dhawdhow oo deeyagiba xaq mudan ilaahay ba nabiga ku yiri wa anzir ashiratak alaqrabin xigtadaada dhaw nabi maxamed uu dig marka qofku haduu xigtadiisa hagaajiyo waa laga yaabaa dadkii kalena inuu wax gaarsiin karo nabiguna markii isagoo aayada ku amal falaya inantii si faadumo bilaabay eddadii safiyo ku xigsiyay reeb bani abdul muttalib qof walba wuxuu lahaa ilaahay kaama muslihi kare ilaahay adigu iska dhis oo naftaada hagaaji أساليب الدعوة ده وحكم إذا إنه سيد بعسان لاقوي على قفقة تدك أي أركان دختر الدنيا يود دوين ينات سد على دختر كتدك وقولنا في السنة يود دوا ده سعير وسنة يمير قبط هذا قلنا الدعوة ده وأنا تدك سيد بعسان وجارسيسه ويتدك وقعد كابل اللي الأنبياء دي لها يساو الشجع فرعون تجبل اللي لبدي النبي الله دري النبي موسى هارون فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى نبي موسى نبي هارون بيقول هاي الفرعون وتجاه هذا التبع سنو له مركاك الدعوة الله في الدنيا كلها فرعون كمضرها إنه كسر عليه أي مو يعني إذا مركاتك وحي مدينين سيد بعسن الله حد شعلله وقلوبته الله قبنايو الله دنايو الله قل هذا ليو لقد يفهم الكلام وإن نقول هذا ليو دين تيله وقالي وألاب قالية مركا ألابتا قالي إن تتكلم نعسية ما الرماها مهم كاو حكم إذا إخلاصك ماشي وين وإخلاص سرايو عمل كان كل كأي قف دعوة ديس يو دين تيس مركا أي بركة يا لنا يسا ومركا دعاتني بشر أو على إذا الكلمة الحية من القلب الحي كلمة النار لقلب النار بك صوب حلاح أرضي طالب العلم يبقى به والله الله يحرى أبو
marka aad adigu ummadda la hadasho way ooyaan, wacdigaaguna waxbuu ka bedelaa dadka kale, laakiin taa kuma arko. Maxaa dhacay markaa? Wuxuu yidhi laysat innaaixatu thukla kalmustaajira. Waxaan kuu sheegayaa islaanta goblantay iyo ta la soo kiraystay dee isku oohin maaha. Hadday midig goblanto, oohinta ay ooydaa waa ka dhab, halka u dambeeyay gaadhsiinaysaa baroorta. Laakiin tan kale ee qaxwaha la siiyey yidhi bal noo barooro, ila beri baa jiri jirta, way dhacdaa waddamada qaarkood. Lacag baa laysa siyaasaa la yidhaha, nin weyn baa dhintee, intaasoo dumar ow lacagtaa qaato ooya, nin weyni meesha inuu ka baxay si loo garto baroorta. Markaa wuxuu yidhi taa isyeelyeelaysa ilmada iska keenaysa iyo tan goblantay ma isku oohin baab? Dee qofka wacd uu ka dhab yahay, qalbigiisu nool yahay, iyo ka kale isku mid baab. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين وحيابه الدعوة أباهنا علمي بي أباهن أو إخلاص بي أباهن لابد أبقى آيات على فهمي وصائش الدعوة دو حكم إذا قفضتك همومتو ذا إن للاقى يبصدو يا هدي ربقى بان ربقى وحلقى فرجدو وحياد dee taageero loo geysan karo arin iyo awood iyo adduunba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka kurba walaalkii ka qaada kurbadaha adduunyada, ilaahayna maalinta qiyaamuhu kurbada ka dulqaadaa. Markaa qofka oo loo ixsaan sameeya, oo dhakhtarkii uu ixsaan sameeyo, oo madaxdii uu ixsaan samayso, oo culimmadu uu ixsaan samayso, oo taajirkii uu ixsaan sameeyo, waxay keenaysaa in wixii aad u sheegaysayna u dhegaysto. Kolle lacag baad bixinaysaa, qaar baa shaxaad kaaga qaadaya, qaar baa kada kaaga qaadaya. Markaad siinayso waad wanaagsantay, khayr allah ku siiyo, intana qaado, laakiin dee ilaahay caabudo. Arrinkaagu sida kale u tiirsan yahay, waxaad yeelaysaa bal taarignimadan uun iska daah, waanigana ku fariin un raaci. Dhakhtarkii markaad tee dadka daweynayso waxaad leedahay waad wanaagsantay, arrinkaagu fiican, waad bogsanaysaa, laakiin balwadaas un iska daah. Khalaas, ilaahayna caabud, adkaartaana akhri, qur-aankana isku akhri. Marka waxa weeyaan ixsaankaas aad u samaysay qofka, waxaad ka doonaysay haddaad ka daysaa ama wax ku taageertaba, waxyaabaha kelmaddii qofka u sahli kara wey. Axsin ila annaasi tastacbid quluubahumu fadaalamaa istucbida alinsaanu aw istacbada alinsaana ixsaanu. Waxau ninkaas shaacirkii leeyahay, dadka u sama fal quluubtoodaad ka qabsan doontaa e in fara badan baa ixsaanku insaanka u addoonsadaa. Oo qofka xorta abaa la yidhi xurmaa deeqda, biddana cunaa deeqda. Qofkaan xorriyadiisa aagsanayna inaa adduunyaa cunaa deeqda, noo dhiib uu leeyahy nagucaganaanu ka hadallaa. Laakiin qofka kale xurmadaaba ku filanba. Waxyaabaha aynu kolle ku soconayno waxaa ka mid a inaynan quusanayn, oo dadku qofku hadduu wanaagga sheegaya taal kastaba hala intuu doonaba ha sheegay ha quusani. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu adeerkii u fidiyey diintee uu ku diidu sidii ku dhintay, ilaahay wuxuu yihi innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Adigu hanuunin maysa ciddaad jecesh, laakiin ilaahay baa hanuuninaya cidda uu doonayo. Marka adigu ammaanadaada iska wad, aday cibaado kuu tahay, adigaa ilaahay kugu badbaadinaya, adigaa ajri helaya. Dadku ama ha hanuunaan amaya hanuunin, hawshaada wad. Marka xilkaa weynina wuu inoo yaalaa, xilkaa weyn ee dacwadda ilaahaya inaad dhaqaalahaaga geliso, waqhtigaaga geliso, dadka dacwadda wada aad taageero u noqoto, aanad ka daba shaqaynin. Dadka ilaahay xaggiisa ugu yeedhay iska nabadgeli. Haddii iyagu ay binaa wadaan, ay dhisayaan islaamka, adiguna aad iyaga daba taagan tahay, sharxiga iyo fooqa ay dhiseen ayaad adiguna duminaysa. Marka abaaliistaad ka mid tahay, jimayaalka iyo shayaadiinta liiskoodaad ku biiraysa. Markaa qofka khayr wada ama waad la wadaysaa, waa sida wanaagsan waad taageeraysaa, haddii kale waad iska daynaysaa oo waad ka haraysaa. Caayi maysid, taakayna maysid, turunturnayna maysid, waayo haddii kale dee qofku diintii ilaahay buu ka hor yimi oo wax loo qabanayo. Marka ilaahay baa ku qabsanaya. Xadiidka saxiixa baa saa tilmaamaya, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ilaahay xadiis alqudsi waxa uu ku yidhi awliyadayda waa qofka mutaqiga ah, iimaanka lehe, ilaahay u adeegaya. Qofka weli aan leeyahay la colaatama, anaaba dagaal ugu soo baxayaba ilaahay wuu, malaa'igtaba u diri maayo, anigaaba dagaal ugu soo baxayaba. Marka diinta ilaahay iyo dadka ilaahay waad saacidaysaa.
taageerayaasheeda noqonaysaa. kunuu ansaar allah, haddii aad taayeeli weydana waad iskaga hadhaysa, ayaan cirbaha lagu goynayne oonaad calafgoynayne. allahuma inaka cafuun tuxibu lcafwa facfu cana, allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa dacwatana ila allah, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وسبحان ربي.